بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طاوله يا ملك سودنوي تعالى اذا كتشوكتان ومركله يو ايرو تي في وبرنامج كيني ارليا مانتا او مالي والبو جماعه ادنوغه برتين ان ان هودا ادين سو مارينو برنامج كا مانتا وحا ايغو مرتيا مدن محمد جامع بال ورابه او كميدا هل دوركا بلسوينتا ارليا فدغي سونو يحي دلكا انغريسكا. برنامج كا مانتا وحن كو سو قادن دونا دور قودوب او مهمه ان intaayn qodobada ugu gelin bal dul ka hadin yar waxaan ku sameeyneynaa xaaladda guud ee Soomaaliland maanta ay marayso iyo arrimaha ku gadaaman ayuu barnaamijkeena ku qotomaa. Intaa kadib waxaan doonayaa martida barnaamijka ku soo dhaweeyo mudane Maxamed Jaamac ku soo dhawaa Aero TV iyo barnaamijkeena Arliya maanta. Ah, bismillaahir rahmaanir rahiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa Aero TV hawl wadeenadeeda si u dhan yihiin gaar ahaan saxafi abroone oo barnaamijka daadihinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafaheega ka joogto, hay habeen u tahay iyo kay daraar u tahay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Faisal. Wayahay mudane, aad baad mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad haddaan u gudagalo, dabcan xaaladda Soomaaliland imika intaba dadku way ka dharagsan yihiin, balse maalmahan u dambeeya waxaa jiro digan ragasho in xisbiyada qaar laga guurayo oo xisbiya la camirayo. Marka waxaan inta badan noona aragnaa dhowrkii sano ama mar walba doorasho ay jirto xisbiyada in laga guuro oo kuwo kale loo dulaamo. Marka koowaad, maxaa saldhig u ah in xisbi laga guuro oo xisbi kale la aado? Soo dhawow. Waan dhowahay Faisal. Horta marka horeysa aad baad u mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Personally anigu horta marka horeysa waxaan aaminsanahay inay goboladii waqooyi yihiin, laakiin haddii aan u laabto arinta xisbiyada eed ka dhawaajisay, xisbiyo marka la yidhaahdo amba la yidhaahdo waxa ka jira urur halka siyaasi ah amba baartiyo siyaasi ah waxay ku qotomaan oy ka bilaabmaan inay leeyihiin mabaadi. Waxa inoo caddaynaysa haddaba in waqooyiga Soomaaliya aynan mabaadi jirin. Haddii aynu kasoo bilowno xisbigii ay odhanayeen udub ilaa maa maanta u dambayso kulmiye iyo wadani iyo ucud ay u kala saaraan, iyagu xisbiyadaasi totali qofka bini aadanka markaa u xisbi galayo wuxuu soo akhriyaa mabaadiida iyo fikirka ay xambaarsan yihiin xisbigaasi. Kadib haddii ay naftiisu ku qanacdo uu u arko arrimaha amba mabaadiida aw xisbigaasi wado inay yihiin wax bulshada iyo dadka u danaynaya, fikriyanna isagu aragtiyooyinkii uu aaminsanaa aw ka dhex arko ayuu ku raacaa uu xisbiga ku galaa. Laakiin waxay noo caddaynaysaa inayna meeshaa mabaadi iyo xisbi midnaba ayna jirin. 10 sano nin xisbi ku jiro waxaad arkaysaa waan ka wareego, waxaan u wareegay xisbi hebelle. Sababta uu uga wareegay haddii la weydiiyo ma aha wax ku salaysan mabaadii amba aragti aw marka hore raacay. Marka horena wuxuu raacay hunguriga hogaamiyey oo kursi aw gambooyin ku dhaco xaaraan ah oo bulshadiisa khiyaamo ayuu raadsanayay. Marka ay ka dhammaato kursigii yaraa amba meeshii yarayd ee la siiyo isagu ku qanacsanaa ayuu dhiigga dadkooga iyo dalkoogaba cunayay inuu u dhiiga rogagto uu raadsado halka aw rabo. Isagoo u diga raganaya meesha kaluu isleeyahay waxaad ka helaysaa gambooyin amba kursi. Kursigaasoo ugama dambayso aragti ka horeysa amba ka dambaysay oo mabaadii aw kusoo raacay, laakiin waxa uu soo raacayaa inuu helo kursi aw ku dhaco bulshada aw matalayo magaceegayo maamuuskeega sheeganayo. Wayahay mudane, waxaa tiri mabda male dadka xisbiyada ku jira ama xisbiyadu ma akhriyaan qorshaha xisbinimo ee u yaalla. Xisbiyadani waa xisbiyo waaweyn, dhaqaale badan baa ku baxa, dad badan oo siyaasiyiina ku jira, reer awdal xisbiyado dhan way ku jiraan. Udubbad kasoo bilowday iyagaa inta badanba garwadeen ka ahaa kulmiye ucud wadani. Markaa sidee loo oran karayaa mabda male haddii ay wada xisbiyadu intaas socdaan oo dhaqaalaha gelayo siyaasiyiinta ku jira, maxaad ku caddaynaysaa inay mabaadi jirin? Waa su-aal muhiima Faisal. Waxaan ku caddaynayaa, ku ristaagayaa walaalo,
adduunyada asxaabta markaynu maqalno amba xisbiyada waxaynu ognahay inuu qofku xisbiga awna noloshiisa aanad arkayn isaga oo ka guuray. Sababtaa uu uga guuri la'yahay marka hore ma aha nin soo raacay hunguri au hogaaminayay ma ahayn, wuxuu ahaa nin mabaadiida iyo aragtida xisbigani aw bulshadiisa u bandhigayu ku hogaaminayo soo akhriyey kadibna ku qancao raacay. Tan haddaba caddeyn waxaan uga dhigayaa, waxaynu arkaynaa niman 20 sano amba 10 sano kusoo jiraayay xisbi, kadibna arkay inuu xisbigaasi bulshadii ay ka hor timiday oo ay u wareegayso hawadii dhinac kale, isaga oo markaas sii diyaarsanaya sidii uu berri kursi uga heli lahaa xisbigaa kale. Sababtoo ah haddii la weydiiyo la yidhaah xisbi shalay maxaad ku taageertay, maxaad si kan kaga guuraysaa, shaqsi caddaynaya oo sharxi karaya lama soo helaayo. Sababtoo ah marka horeba xisbiba ma ahayn oo mabaadiiba ma usoo akhriyin, mana raacin mabaadii. Haddii aynu usoo laabanno umadda reer awl, waxa inooga muuqata Faysalow Soomaali waxay tidhaahdaa mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Horta aragtida u horeysa bulshada ummadda reer awdal kuwa sheeganaya xisbiyada amba sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin bulshadan ka soo jeedaayay, totali horta bulshada ma mateli karayaan. Sababtoo ah waxa inoo caddaynaysa saddexda xisbi aragtidoodu waa hal meel, maaha fikre kala duwan amba wax kala qaybsan oo bulsho hogaaminaye. Saddexdoodu isku mid ah oo dan gaar ah iyo deegaan gaar ah u shaqaynaya ayaa saddexda xisbiba hogaanka. Aynu usoo laabanno haddaba arrintan ah maxaa lagu caddaynaya. Waxaa lagu caddaynayaa shalay waxa laga cabanayay Siiraanyo oo xisbigii hogaaminayay kulmiye Muuse yimidoo Muuse laga cabanaya. Ciraa soo socda waxaan la yaabaa niman intellectual ah oo aqoon yahana ah. I think waxaan is idhahdaa malaha nimankaasi waxa ay jecel yihiin inay saxaafad soo hor istaagaan oo ay hadlaan, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaanad wax micnale ku hadlayn inaad iska aamusto ayaa ka qurux badan. Marka ay leeyihiin war waxaan idiin haynaa xisbigii cadaaladda ee u soo wareega waa Muuse ka kaalay oo cirro u kaalay. Waxa haddaba markhaati madoon ahaa ugu filan inay berrin cirro ka caban doonaan 12 xubnood bay magacaabay cirro hal shaqsi baa ka jira. Waa tusaale aw qofka caafimaadka qabiyo maskaxdiisu shaqaynaysa wax miisaami karaa aw garan karaayo waxa soo socda. Marka waa nin danaysanayo oo shaqaysanaya 15 sano ayay baarlamaanku sheeg dhex fadhiyeen wax allaale waxa ku soo kordhiyay bulshadiisa una jirin. Waxaan u sharaxanahay mar walba taagan yihiin aragtidoodii iyo hankoogna wuxuu taagan yahay inay dhex fadhiistaan hase hankooga Hargeysa daafsisnin miisaanka iyo hiigsigooga dhan baa inuu Hargeysa dhex istaago. Marka inayna mabaadii raacaynin taasay noogu ardaynaysa sale inay Faysalow oo aragti noogu qodobkaasi aan uga gudubno siyaasadda dadka la fagura ama falanqeeya waxay yidhaahdaan siyaasaddu dan joogta ah ayay leedahay laakiin saaxiib joogta ma leh. Marka xisbigu haddii uu mabaadidiisi is wax iska bedelaan bulshada xisbiga ilaa xisbiyada waxaa nooleeya ee sare u qaada waa bulshada. Bulshada haddii digarogatay maxaad ugu diidaysaa siyaasigeenu inuu digarogto? Inay Faysalo way kala duwan tahay waa eeg marka laleeyahay saaxiib ma leh waxaa laga hadlayaa calaashan frandiska waa sitiska waxa la bedelayo waa kursiga, laakiin ma aha aragtida iyo fikirka u xambaarsanaa xisbigu qofku kama guuro. Waynu arkaynaa international community-ga amba caalamka amba dowladaha horumaray ee dimuqraadiyadda ku caana maalay nin intuu xisbi ku jiray xisbi kale u degarogtay weli ma hayno. Because waxa uu qofkani raacay marka hore waa mabaadi'e shaqsi ma raacin, kursina ma raacin oo dan ma eeganayn gaar ah. Aragti uu isleeyahay waxay anfacaysaa mustaqbalka dalka iyo dadka ayuu ku taageeray xisbiga marka hore galay. Tan waxaad arkaysaa maxaa ugu dambeeyey maalin dhaweyta waxaa hadlayay nin
ay odhan jireen waa wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi waxay inamada saxaafaddu ka hadlaan arrin a maanta iyo shalay dee maanta iyo shalay isku mid maaha buu leeyo dambiyiina shalay waxaan joogay kulmiye maantana waxaan joogaa waddani wuxuu ka waayey oo wuxuu ogaaday isu yidhi kolka hawadii ayaa waxay u sii socotaa dhanka waddani aragti ka ballaadhan oo liidarnimo amba oo xisbi ku soo raacayo haddii maanta la weydiiyo oo la yidhahdo mabaadiida aad shalay kulmiye ku haysay eed maanta waddani ku aragteed isku barbar dhigteed isleedahay waxay maanta kaga wanaagsan yihiin bal noo sharax ma hayo because marka horeba mabaadii muu raacsanayn kursi iyo wuxuu raacayay gambooyin yar oo hogaaminayay isaga tii markuu halkan ka waayan xagga kale u wareegaya wayahay mudan maxamed jaamac baal waraabe waxaad soo qaadatay waxaad tiri mudane cire oo ah guddoomiyaha xisbiga waddani waxa uu magacaa 12 xubnood hal xubin ayaa kaga jirtay dhulweynaha reer awdal hadday arrintu sidaa tahay oo shalayna kulmiye laga cabanayay haddana waddani ayba iyadusoon waddanka qabsanin uu sidaa yahay idinka ka gobolka ahaan iyo siyaasiyiinta gobolka maadaamaad tihiin idinka maxaa idin diiday inaad xisbi aad leedihiin ood baritaartaan ood dhaqaalaysaan ood noolaysaan inaad la timaadaan oo aad markaa loolan la gashaan taa maxaa idinka hortaagan inow faysalow waa su-aal muhiima laakiin walaal labaan u kala qaadayaa ma inta aaminsan in nidaamka waqooyiga ka jiraa nidaam dowli ah oo wax lala wadaagi kara yahay mise inta anigu aan kow ka ahay kumayaal kalena ay ka mid yihiin ina aaminsanayn inaana meeshaa wax nidaam ahoo dowli ah oo ummad lala wadaagi karaa awna jirin aaminsanna marka horeba in yuniyiis aan aaminsanahay inay ummadda soomaaliyeed mid tahay dalka soomaaliyeedna mid yahay waa laba fikradood baan leahay okay qolada aaminsan waxaan leeyahay mabaadii baa jirta faysalow eeg marka u horeysa maxay ku fadhidaa oo sal u ah arrinta waqooyiga soomaaliya ayaynu isweydiinaynaa reer ayay dabada ku haysaa oo leh anigaa iska leh anaana usoo halgamay sababta oo ah waxa inoo caddaynaysa xisbiyadaa iminka iyagu xisbiyada ku sheegayaa si au ugu eekaado xisbigan wax jira amba loogu ummadda international communityga looga iibsho oy noqoto arrin wax lagu siiyo oo lagu caawiyo ayaa waxaa lagu daraa 4 iyo 5 qof oo labada beelood ee darifyada ka soo jeeda waxay markaa dabada ku haysaa oy sababaha xisbiyada ay u furan laayihiinna kow ka ah waxa ay marka hore sii samaysteen xayndaab anan si anan looga gudbin inuu lixda xisbi marka aad samaysanayso waa inuu ka howlgalaa bay yidhaahdeen 5ta gobol amba 6da gobol ee iyagu iminka samaysteen hadduuna markaa xisbigii number awna ka helin gobollada kale xisbigii xisbi soo baxa oo xisbi ahaan ay u aqoonsadaan iyagu ma noqonayo wixiina marka horeba qabiil buu dabada ku haya kadib markaa ninkan samaysanayaa wuxuu og yahay gobolladii kale sideebuu uga helayaa number aw xisbinimadiisii ku howlgasho taasaa aqabad ah oo hortaagan faysalow waayahay waynu ka gudbaynaa arrintaasi waxaan u gudbaynaa qodobka labaad mudane maxamed jaamac baal waraabe siyaasiyiinta reer arliya gabile awdal iyo salal waqti dheer kadib waxaanu aragnaa iyagoo shirar caalami ah ama meelo fagaarayaala kaga hadlaya somalilan wada lahaanshaheedii in lagu hungoobay arrintaasi waxaa u dambeeyey mudane cabdulaahi dheere oo wasiirkii hore waxbarashada somalilan ahaa shir magaalada boorama ka dhacay ama madal waxa uu ka sheegay in somalilan aan sidaan lagu sii wada ahaan karaynin aanan dee saamiga iyo wada lahaanshaha iyo intaba waxaa isaga ka horreeyey madal ay wada joogeen maxamed jaamac cabgaal iyo mudane cabdulaahi dheere labadooda oo wasiiro hore ahaa labadooda waxay caddeeyeen inay wax badan oo dhibaatooyin iyo caqabado ay jiraan nidaamkana way ka tirsanaayeen oo xisbiga taladahayna way ka tirsanaayeen maxaa isbedelay aragtidii iyo fakarkii iyo howlihii iyo wixii bulshada loo sheegayey somalilannimadii maxaa iska bedelay aad baad u mahadsan tahay walaalo faysal waa su-aal muhiima horta faysalow marka horeba waxa muhiima ayaa tega hargeysa amba u shaqo tagoo dhex fadhiista kow waxa tegey oo damiirkiisa iyo dadnimadiisaba iibgeeya nin anan
marka horeba u danaynaynin bulshada iyo deegaamada uu ka soo jeedo. Maxaynu ku caddaynaynaaba haddaba su-aasha koobaad tahay Faysal, waxaynu ku caddaynaynaa walaalo, horta qof damiirle marka horeba wuxuu miisaami lahaa deegaanada iyo dadka uu ka soo jeedo xayndaabka waqooyiga maxaa dan ugu jira, maxay ku haystaan, maxaase dhib ah ay ku qabaan. Inta aqliga iyo aqoonta la saaxiibkii waxaad qiimeyn karaysaa ee arkaysaa in ummadda iyo deegaamadeeda lagu hayo curyaamin iyo baaba iyo cunaqabatayn dhan walba, hadday tahay hadday tahay bad, hadday tahay berri, hadday tahay cirka, intaba aanan loo ogoleyn. Marka horeba horta waxaa tagaya nin damiirkiisa iyo dareenkiisu aw dhintay oo aqliga hogaaminaya aw yahay gambooyin ilaahay waxa la weydiistaa. Horta marka u horeysaba wax xaaraan ah inuuna ilaahay kusoo gelin baa laga magan galaa, arsaaq xalaalana rabbi baa la weydiistaa. Micnaha inaad xoolo yeelatahay maaha inaad hanti badan haysato, waa iimaanka. Haddaanad iimaanka ku kalsoonayna dee xaaraan iyo xalaali waa isku kaamid marka. Waxay noo caddaynaysaa marka aan usoo laabto nimanka aad sheegtay, qofka bini'aadankii marka uu leeyahay waxaan ahay siyaasi kasoo jeeda bulshadaasi amba deegaanka laga doorto, wuxuu matalayaa in wixii baahiyaad ah ee deegaankaasi u baahan yahay aw u raadiyo xuquuqdoodii iyo xaqoogii uu ka dhex hadlo nidaamka uu markaa isagu dhex joogu matalay. Laba, in ay helaan saamiga ay gobollada kale haystaan, masab hadday tahay siyaasadeed iyo ku dhaqaale hadday tahay. Nimanka haddaba tegay waxaad caddaynaya inayna u socon bulshadooda oyna danaynaynin. Labada ninba waxaa laga loo hayaa taariikha maguuraan ah, waxa weeyaan maahmaahba waxay odhanaysay Faysalow diinka wuxuu yidhi afkan doog ku cunay caws ku cuni maayo, afkii ay 30 sano oo cabdillaahi dheere lahaa waa maamul jira, waa meel la wada leeyahay oo weliba aw isagu kow ka ahaa wixa maanta dhallinyarta amba da'yarta iskuullada loogu dhigo kuwii dadkooga laayay ee waalidadood laayay la yidhaahdo waa mujaahidiin, oy ka xishoodeen ifan beesha dhexe inay soo bandhigto ninkii ku daray waxbarashada gobollada waqooyi buu ahaa ee yidhi ha la barto waa dastuuri, waa xaq, waa mujaahidiin. Maxamed Jaamac Abgaalna wuxuu ahaa ninkii Sultan Abibakar cilmi wabar oo xaq ku dagaalamayay, yidhi waa nin iska hadlaya nama matalo, waa ninkaa banaanka iska hor ordaya, waa niman lahayo taariikhdooda. Haddaba maxaa isbedelay ayaa loo baahan yahay in bulshadu isweydiisho. Waxay isbedelay cidnaba kama qarsoono Faysalo, waxay waayeen wixii ay ku qabeen maamulka gobollada waqooyi ka jira. Sitiski ay ku haysteen baa laga qaaday, xaaraantii ay cunayeen baa loo diiday, wixii marka bannaanka laga dhigay. Waxay isku dayeen inay tusaan bulshada ay ka soo jeedaan inay ku leeyihiin miisaan, laakiin waxa ayaan darro ah bulshadu haddii la waayo qofka bini'aadanka cid la xisaabtantaa wuxuu doono ayuu iska yidhaahdaa Faysalo. Maanta haddii dad damiir iyo dareen le ay jiraan, waxaan isweydiiyaa ummadda oo mustaqbalkoogu lumayo ee dhallinyarta ah ee naaska ah ee xooggii bulshadani ah ee hoolasha intay soo buuxiso dhegaysanaysa ninkii shalay lahaa, war waxan waa muqadas, waa wax jira, waan wada leenahay maanta ma wada lihine dhan bay ka rarantoo cid baa iskale maanta odhanaysa. Hal su-aaloo keliya hataa kaga filay inay yidhaahdaan shalay wixii aad hayseed arkaysay eedna lahayd wuu jiraa, muxuu ahaa adeer? Haddayna ummaddii iyagii waxbaba isweydiinaynin, dee ninka danta leh inuu sidii kubadda kolba dhan u laago istaahil buu ku noqonayaa, ilan haddaad iska joojin weydo dad oo dhan weydo naga istaag. Waayahay isla qodobkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Siyaasiyiinta aad sheegtay waa rag miisaan ku leh gobolladaasi ay kasoo jeedaan, in badanna dee Somaliland iyo gobollada waqooyiba kasoo shaqeeyey. Haddii markaa ay dhaliil jirto oo iyaga dhaliil loo hayo, siyaasiyiintii kale la meeqaamka ahayd ee gobolka kasoo jeeday iyagu
sidee u arkaan hadalkaasi haddii ay yiraahdeen tusaale ahaan mudane cabdullaahi deer oo kale uu yiri xaaladda maanta sida hore yani kumasii jirayno inta kale la ayniga ah ama la asaagii ah ee maamulka soomaalila ka tirsan iyagu sidee uga falceliyeen bulshada kale ee siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaanna falcelintooda maxay ahayd? Kusoo dhawo mar kale. Aad baad u mahadsan tahay Faysalow. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiinku miskiinka uu ka naxaa, kuwa jooga iyo kuwan laga eriyeyba waa miskiin aaminsan marka horeba oo cid kale waxu hayso, kanina wuxuu aaminsan yahay inuu isagan kusoo maqay bikos iyaga is eriyanaya ee dan bulsho iyo dan dad midnaba ma wado walaa ku hore walaa ku dambe, sababta oo ah kii shalay fadhiyey baa doonaya inuu maanta ku laabto umadii ma odhan karayso war 15 sano iyo 20 sanaad meeshan joogtay, bulshadooda qaar baan dib u soo noqon maalintii ay magaca amba kursiga loogu yeedhayo maayar ha noqoto amba ha noqoto barasaab ha noqoto amba ha noqoto wasiir ha noqoto amba ha noqoto inay baarlamaan nin intuu gobolka yimiday dantii bulshadani iyo wixii ay baahiyaad qabeen kusoo noqdo ka hadla lama hayo Faysalo. Waayahay aan kaa dhexgalo geesi lama gaagixiyo, haddaan lahayn dadkii aad ku tilmaamtay inay shaqo tageen bulshadii ama mujtamacii ballaarnaaye millioniska ahee gobollada deganaa, haddaynan iyagii waxba weydiinin ama ayn la xisaabtamaynin, waa ayay cidda aad doonaysaan inay wax qabato marka? Horta Faysalo, waa su'aal muhiima. Cidda qabanaysaay waa intanan ka hadlayna walaale ee damiirkooga iyo dadnimadoodu au nool yahay. Bulshadu markay shaqaa bayday garanaysa Faysalo ambaa shaqo codsanayo qofka bini'aadankii waxa la weydiiyaa CV-giisa. Laakiin qolooyinkan Hargeysa u shaqo tagee deelahan galbeedka kasoo jeeda macal dadnimadooday dhiibaan oo iib geeyaan, sababta oo ah dee nin 30 sano meeshaas soo taagnaayo inalahaa waa la wada leeyahay, waa muqadas, waa ummaddu way walaalowday. Maantana le wax allaale wax meeshaa inaga yaalli ma jirtee dhan bay ka raran tahay. Micnihiisa waxaa la garanayaa inuu leeyahay war meeshii layga soo eriyay ha laygu celiyo oo aw bulshada aw ka soo jeeda umadanaynayo, laakiin wuxuu ka dhaadhicinayaa nimankaa beesha dhexe inuu miisaan ku leeyahay, miisaanna kuma leh. Cidda wax saxaysaan haddaba aad weydiisaan soo laabanayna. Inta damiirka iyo dareenku ku jiro inay iyagu isweydiiyaan gurmadani xaggee u socotaa Faysalo laga hadlo, taas waa qodob muhiim ah oy kow ka yihiin nimanka dhallinyarta ee howlasha soo camiraya. Su'aashaas inay iyagu isweydiiyaan baahay, sababta oo ah 30 sano u horjoogay macal iska daa cid kale uma ogolo innamadii dhallinyarta ahaa ee jaamacadaha ka baxayna booska loo bina shaqa tagaa, haba iyadoon meesha wax kaleba laga soo kordhinin, haddii la shaqa tagaa lama odhanayo waa baladis. Adigu cimri baad joogtaa 30 sanaad meeshan soo joogtay, dee kan dhallinyarta ee jaamacadda kasoo baxay bal camal ha looga raadiyo lama odhanayo. Iyagii dhallinyarahaaba waxay ku qanacsan inay howlasha usoo buuxiyaan, waa aqliyadan aan caafimaad qabin inaynad waxba isweydiin wixii meeshan ka dhacayay 30 sano ood maanta aad arkaysa kii shalay waxaa ku hadlay inuu maanta ku yidhaahdo dhan bay ka raran tahay. Wayahay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arliya maanta, mustaqbalka dhallinyarada ee dhulweynaha Arliya ayaynu qodobkan kaga hadlaynaa. Dhowaan waxaanu aragnay dhallinyaro aad yani u firfircoon, aqoon yahanna u badan, oo runtii soo bandhigay waxyaabo badan oo dadku ku diirsadeen. Dhallinyaradaasi waxa ay inta badan ka giilgasheen waxyaaba ay ugu magac dareen saami qaybsi ama inaan Soomaaliland la wada lahayn. Dhallinyaradii xaggey ku dambeeyeen? Xaggeyse xaaladooda hadda maraysaa? Mustaqbalka hoganse siduu u muuqdaa? Soo dhowo mar kale. Aad baad u mahadsan tahay Faysalo. Horta intaanan su'aasha ka jawaabin, mahmaada waxay tidhaahdaa waxayna badeen waxayna bareen baa nagaga dar. Nidaamkaa yar ee waqooyiga ka jiraa ummaddii wuxuu dhaxalsiiyey wax aad u qariban, sababta oo ah qofka bini aadanka waxaa lagu qiimeeyaa amba lagu doortaa kartidiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, sida aw bulshadiisa wax ugu qabanayo iyo taraskiisa, in la taraskareeyo qofkan waxa uu ku hadlayo. Haddaba waxaa laga dhaxlay nidaamkaa yaree waqooyiga ka jira inuu because waa meel loo cabsanayo oo la rabo wax aanan jirin inuu madda laga iibsho. Marka qofka iftiimiya amba wax ku furaa waxay u haystaan qof wax og laakiin damiir kama dambeeya u yeedho isagaa jiga loo dhiibaa. Dhallinyarta aad weydiisan walaala ku tusayaa Faysalo,
dhaxalka ay ummadda la dhaxalsiiyey waxa la dhaxalsiiyey su-aasha aan hadda mahmaadaan ku sheegay sababta oo ah nimankii ka hadlaayey saamiga waxay noqdeen markii dambe nimankii ku dagaalamaayey inay hargeysa tagaan halkooguba hargeysa ma dhaafso waxay noqdeen inay maayare isku sharaxaan waxay noqdeen inay golo baarlamaan oo iyagu dee hargeysa baarlamaan ugu yeedha isku sharaxaan marka bulshadii haddaan loo gurman oo laga maydhin ummadda waxaan lagu shubay oon la helin dad damiir iyo dareenkoogu nool yahay himilada ay u socdaanna sharxi kara dadkana taabsiin kara inuuna hankoogu ahayn in hargeysa ay tahay hiigsiga ummadda oo adduunyadu ay ka ballaaran tahay in la hiigsado hargeysa in la dhex fadhiisto oo jago yar laga raadiyo in loo sheego ummadda maskaxdooda laga maydhaa loo baahan yahay sababtoo ah dhallinyarta aad weydiisay faysalow badan baa anigu ay weydiiyeen oo yidhahdeen maxamedow dhallinyartan waa taqaanaa waxaa tahay nin asxaab la'a way adigu aad u taageeri weyday waxaan u taageeri waayey hankoogaan marka horeba arkaayo sababtoo ah aragti dhaafsiisan in bulshadan iyo mustaqbalkeega wax laga bedelo umay socon waa adigaa arkaayo waxay isugu biyashubteen qole hargeysa dhex fadhiisatay baarlamaanku sheegii iyo qole deegaankii ay u ooyeysay weydayba marka dhaxalka la dhaxalsiiyey baa ummadda noocana haddaan laga gaadhin mustaqbalkoog wuxuu ku jiraa inay waddada ay qaadeen ay wada haystaan walaalo waa hagaag gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaadhnay baaqa ugu dambeeyay aad u direyso bulshada aero tv kaala socota dhallinyarada qurba joogta qolqol joogta muxuu yahay maxamed jaamac aad baad umahadsan tahay faysalow baaqaygu wuxuu noqon lahaa waxa ugu muhiimsan baan leehay inta damiirka iyo dareenku ku haray ee aragtidoodu fogtahay ka ballaaran tahay inuu kursi yar amba gambooyin yar hargeysa ka qaato ay wax ka bedelaysa noloshiisa war taasi waxba kama bedelaysa waxaan leeyahay inta damiirkoogu iyo dareenkoogu nool yahow bulshadu waxay u baahan tahay in aayaheega iyo mustaqbalkeega laga taliyo lana qiimeeyo hadday noqoto oday dhaqameed iyo hadday noqoto kula rabo inuu ummaddan hoggaan u noqdaba kula qiimeeyey in damiirkiisa iyo dareenkiisu yahay mid u damqanaya dadkan iyo dalkan taas ayga dardaarana walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi waxaa maxamed jaamac baal waraabe oo ka tirsan haldoorka bulshada arliya oo ku dhaqan dalka ingiriiska barnaamijkeenii arliya maanta oo iyaduna aan kaga hadlaynay xaaladaha somalilan iyo marxaladaha ku gadaaman inta ayaan kusoo ahmeeri doonaa bulshada qiimaha leh ee onlineka kaga jirta barnaamijka iyo inta daawan doonta dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsan tihiin mudane maxamed jaamac waxaan ku leenahay guuleyso aad baad umahadsan tahay faysal adiga iyo bahda aira tv na waxaan